madaxweyne hore dawladda federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta haweenweynaha Soomaaliyeed kulan la qaatay. Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore dawladda federaalka Soomaaliya iyo haweenweynaha Soomaaliyeed ayaa ka hadlay xaaladda haatan dalka Soomaaliya uu marayo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan arki jirnay talada la geliyo haween, waxaan arki jirnay masiirka ummadda Soomaaliyeed waa hooyo, dalka hooyo waxa loo yiri hooyo qiimaha ee leedahay loo nisbeeyey hooyo qiimaheedana. Waxaa noogu dambeysay Sheekh Shariif markuu dalka ka tagay, marka waxa waaye waa agoontoonna agoonaan noqonnay runtii gabdhaha Soomaaliyeed meelay wax ka qabtaan iyo meelay aadaan iyo meelay u socdaan midna ma lahan. Sheekh Shariif waa ciili haya. Sheekh Shariif soo dhowow beerka iyo wadnaha iyo keliyaha aan kugu soo dhoweyneynaa. Jacayl, sharaf iyo karaamada aan kugu soo dhoweyneynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, oon Ilaahay ka baryaynaa madaxweyne lagu liibaano oo dalka iyo dadka hanta oo darajada iyo sharaftii Soomaaliya ay leed soo celiya inuu Ilaahay qafur xiina ka dhigo. Haweenkuna waa nabad ku nool. Ma ogolin Sheekh Shariif dalkayaga iyo dadkayaga inuu ku ciyaaro nin ilmihiisa dhoofsaday. Annaga caruurtayada dibadda taalla waddankii baan joognaa, meel walbaanu maraynaa, waxaan rabnaa inay ilmahayagu xor wax noogu bartaan, in ay nabad noogu joogaan, in aan nabad ku shaqaysanno, in odagu markuu tago oo soo noqdo aan nabad iyo maaragtay raxmad aan helno. Ma rabno karaa siyaasadeed, ma rabno fool xumo waddanka uu galo, ma rabno gacmo shisheeye. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne hore dawladda federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: dalka waxaan rabnaa inay xisaab ka curato, si siyaasadiisa loo furfuro, siyaasad shaqaynaysa oo macno leh, oo dadka Soomaaliyeed rabitaankooda iyo aragtidooda ku shaqaynaysa ay u timaado. Haddaan maalin walba ku laabanno 4.5 waxaa imaanaysa sidii walaashay maxay ahaato Shamso iyo waxyaabo badan oo kale dhacaya ay dhacaan. Waxaan rabnaa in la keeno dalka axsaab ku tartamaysa program siyaasadeed iyo horumar oo arrintaasuna ay hor istaagto waxa dhacaya oo dhibaatooyinka ummadda kala geynaya. Uma fiicna odayaasha dhaqanka, uma fiicna waxgaradka, uma fiicna haweenka, uma fiicna dhalinyarada, maxay la finnihaaya waxay ku dhammaanaysaa 10 qof oo aad waalid u tahay ama odo aa u tahay ama nabadoon aa u tahay inaa mid xigsato aa ku xigsatid waxyaabo aan la gara karin wax fiicanna ma aha. 30 sano in ku dhow oo dagaal sokeeye ah, inkastoo dadaal badan oo socday, 20 sano xukun military ah, 8 sano aan dowlad barbarada oo dimuqraadi aan soo wadnay, intaasaa dowladnimadu la eg tahay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa dadkan Soomaaliyeed inay yihiin dad runtii taariikh fiican u leh inay ismaamulaan oo ay xalliyaan mashaakilkooda. Xataa marka ay reer baadiyaha ahaayeen oo aysan dowladnimo haysanin, intay geedka hoos fadhiistaan oo garramaan, iyadoon xoog jirina gar la dhihi jiray neefka geelaha laga qalo, ratiga oo la dhaanshaha laga qalo, waxablaha lagu saaray waana la fuli jiray. Caqligii maanta inagala waayo suuragal maaha. Waxaan hubaa mid ka badanaa nagu jira, khibrad ka badanaa nagu jirta. Marka inaan dhinacaas u jeesano, arrinta labaad waxay tahay dowlad aan haweenku garbaha ku sidin dalkan kama istaagi karto. Warkaas waraan iska leeyahay ma aha, waa waruna. Waa arkayseen maanta marka warka la furay gabdhaha hadalka ka soo baxay. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan idin sheego, axsaab waxaa loo sameeyey waxa waaye inay programkooda soo bandhigaan, dowladdana dhaliilaan. Maxaa yeelay dowladda haddaan u sacbinno waxaa laga yaabaa meel hoga inaan igala dhacdo. Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badcast 24 TV, magaalada Hargeysa.